waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu Ilaahay meel mariyay go'aankii iyo taladii guurtida iyo salaadiinta dhaqanka dadka deegaankan ay ka soo jeedaan labada xildhibaan ee xildhibaan Cabdikariin Meecaad iyo xildhibaan Yaasiin Xasan Cabdi. Xaqiiqatan dadku hadday talo leeyihiin oo wax isku og yihiin oo midnimo leeyihiin, hadaf walba oo ay leeyihiin way gaadhaan, waayo maanta tacabkiinii wuxuu ka muuqdaa xildhibaanada aad keenteen ee aad ku tacabteen ee codkiina aad kula soo baxdeen. Marka guul weyn baad taagantihiin oo aad weliba taariikh u lahaydeen. Dadkan deegaankan ee labadan xildhibaan ka soo jeedaan waa dadkii weligoodba talada qayb weyn ku lahaan jiray gobolka Sanaag. Hadday halgankii noqoto iyo hadday la soo noqoshadii Soomaaliland noqoto iyo hadday noqoto taabagelintii qaranka iyo nabadayntii gobolkaba, waxaad u haydeen laf dhabar. Marka tacabkiina wuu muuqdaa, aad baan ugu faraxsannahay annaga laftayadu intii waxaanu la rafanaynay sidaanu haanta u soo saari lahayn, tiina Ilaahay waa nagu guuleeyey. Marka hambalyo, waqtigu waa iska kooban yahay. Saddexda xildhibaan ee waxa weeye halkan fadhiya iyo xildhibaanka golaha deegaanka, saddexda xildhibaan ee halkan fadhiya, waxaan leenahay tacab badan baa idin galay, waqti badan baa idin galay. Dadkaasu waxay bacadka u taagnaayeen. Waxaanu dibadda uga nimi waxa weeye inaad waxa weeye ummaddan wixii aanu xaq ugu leenahay dowladda dhexe ee Soomaaliland aad nooga soo dhicisaan, waayo deegaanadeennu waad ogtihiin oo xoogaal baa u tihiin xagga horumarka, caafimaadka, biyaha, wadooyinka, intaba dibdhac weynu deegaankeennu uu ku sugan yahay. Marka shalayto annagaa idin soo dooranay, laakiinse maanta waxaa tihiin xildhibaano reer Sanaag gobolka oo dhan xaqiisa raadiya, laakiinse deeciddii tacabka idin siisayna waad garanaysaan deegaankoodu siduu yahay. Golaha iyaga dhaqanka ee guud ahaan ilaa waynu isgaranaynaaye maanta waxaa calanka inoo sida Boqor Maxamed Nuux Aadan oo aad aragtaanu maanta guushii horseeday. Marka waxaan leeyahay Ilaahay hayna barakeeyo midnimadana aan ku dadaalo iyo wadajirka iyo talada dadkeennu mar walba haynoo ahaato mudnaanta goobaad, insha allah waynu guulaysanay guul iyo gabanimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.